السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ميل كستو أجوفتن كسود وادا فيديو كسابسن معلومات إي information أنا لو بهنين أو لكن إسكافي عن إن اللي إسكو وادا تاو ذيك شرفت له فيديو قام وحبا دون والله عطسديه مركا مانت ماركتي كوب كاغا شاها كوب كاغا قحوة ذا سحن كعنبولة ذا إسدياركم واي الله سود عيي سود عيي بعد ذي أمهين سنة قرني إلا باتنات وكهد لا يهدد qofku ugu meensan qarniga 20 iyo koowaad ima diidi kirtid daawad ima diidi kirtid haakimka jarmal ugu adka oo kiciyay dagaal adduun soo u sameeyay waxa uu rabo oo ilaa iyo maanta adduunka meel kasta aad tagtid magaciisa markii la maqlo gacanta madax la saarta Soomaali been waa sheegta laakiin been kuma maahmaado waxay dhahayn nin dheer dhug male taas afligaadu way laakiin aniga ma qaadanayo maanta daawadeega sharafta dadka loo baahan yahay in la iska ilaaliyo dadka gaagaaban way sida ninkaan maanta ka hadleyno Adolf Hitler The most dangerous war. Dagaalki ugu qatarsana waxaa ku dhimatay ugu yaraan 60 milyan oo qof. Taawadeega sharafta leh, dagaalki adduunka koowaad kadib Jarmal waxaa la saaray ganaaxyo aad iyo aad u adag. Xagga dhaqaalahana sidoo kale, dhulkoodii dhowr qaybood laga qabsaday. Militariga ku taagnaayeen waa la wada fadhiisay, waa la wada buriyay. Inay isubeyaan qaab xataa dawladaha agtooda ah handadaad ay u arki karaan xataa waa loo diiday. Militariga Jarmalka aad u jeeday dagaalki adduunka koowaad ma lahayn xataa wax la dhaho ciidamada cirka. Waxaa soo dhan intee isku imaadeen ee Hitler waxay dareen siyan in uu wadankiisa kal ilaab loo dulmay uu go'aan wuxuu ku qaatay marka ku dhahay dadka gaagaaban iska ilaali beena u maleysa uu go'aan wuxuu ku qaatay inuu isbeddel degdeg sameeyo xaalkan aan ku jirno annaka Jarmal haddaan nahay uma qalanno dhulalkiina laga qaatana waa inaan soo cishina militarigeenana waa inaan dib u hubeyn ku sameynaa waana inaan noqonaa awoodda adduunka ugu sarreyso dawadeega sharafta leh su'aashi ugu weyneed oo markaas hortaagneed waxay ahayd how see ku samayn karnaa waxaasoo dhan seeba ku samayn karna daawadeega sharafta la siyaasada ugu fiican oo markaas la samayn karo waxa waa siyaasada cadcadka ani ma aqaan dadka si ay u qaanaan laakiin aniga ahaan siyaasadaas waxa aqaanaa siyaasada cadcadka cadcadaanka kaliya sameeyo bis qof kale kuma arkin cadcadaanka leh uu iimaanay oo ay tahay hortaada waxa ka ahay malag oo ma aragtay boqor ahay waa ku deganahay waa ku macahay maskiin aa ku ahay oo hadhow tiina aa gadaal ka toogto siyaasada cadcadka inta gumaysiga iyo wixii dhan cadcadaanka markay dawladaha kale wada shir iyo waxaas ay la sameyn jireen Hitler dadka wuxuu tusin jiray inuu yahay qof nabadda jecel oo shirkanba waxa uu imaadaba dulmiga waddankayga ama dalkayga ku dhacay maaragtay inaan ka qaado bas aniga waxaas ma jecel aniga waxaas ma jecel Jarmalkii dagaalka adduunka koowaad noon waxaas way isbedeleen nay waxaas way isbedeleen anaka waxaan nahay dadka oo maaragtay had yartaan oo Jarmal cusub aan nahay wixiina laga qaatay kaliya rabna inaan soo ceshino bas anaka dagaal iyo waxaas nay nambarka gadaal ma ayaa 9 waa no Jarmal wallahi niyo dadkan laakiin gudaha dib u hubeyn wuxuu ku sameeynaayaa militariga iyo dhisma ku waday ilaankaasna intuus asaga xukunka uuba gaarinba hogamiyaal ka sii horeeyay aa sheekada mar horeba bilaabay tusaale ahaan 1920-kii generaalkii mas-uulka ka ahaa dhismaha militariga Hans von Sickt waxaa loo ogolaa kaliya 100,000 oo qof بس وحونا كتب بري جري إني نقضان سركالو دا وذيك شرفت على فكرة داسنا فكرة وحي أهد أدي أد أوفي عن لأنه حالك إجر مال مركز كل جرتها دو وحير إس بدلا ما عرفته الله أقول هذا من اللي ترجع إني وين هذا ما عرفتي مركز دتك عصب أي إمادان دت كان إسلام مركز حالك وابي يقانم بهريك الله دخ مايان وهريك ما ملايا تأس كلي أنا ما أهين من اللي ترجع إجر مالك لو مو أقول إن إني لهذا تانكيو جنرال كان إنتو كان تانكيو وحود هاي عرف وياي أنك وحنا مسمينين عرف وياي ما دام الجناحيو أد أدق إن سارينهين تانكيو وياي استغفر الله عرف واي تا ودا شيكده مهم واي تانكي ماها وعرف اذا ماذا عيركنا سيديو كلو كسمي هوغامي يا شريتك وحي برناي نقشدها طيارتها ميليتريغا سي اسكو سي دياريان فرصده او غدو وميليتريغودا ساس وبخ ما رتو لو هي فسحاتين اني وخوده هره كهبيستا تا ودا شرفت له تاسنا بقولكي بقول واي اد كد ما دام اي جرمالك صحيحين هشيسكي فيرساي سا شيغ دغالك دونكي كوين اي تاسنا هتلر عليس وين اي كويسي الا او ميليتريغيس غرب كهلي تا ودا شرفت له 1935 Adolf Hitler heshiiskii Versay go'aan ka gaaray go'aankiisana uu ahaa heshiiskii Versayna meeshaas uu ku burburay wuu sameeyay ninkaana dunkii rabay inuu ka hortago iyo Yurub maanta wixii ka dambeeyo Jarmal haddaan nahay heshiiskaasna ma qabto isla markiina wuxuu soo dejiyay qaynuun cusub uu leeyahay dib u hubeyn degdeg ah la sameeyo militarigana hal la nidaamiyo wuxuuna ku dhawaaqay aasaaska ciidamada cirka oo la dhaho Luftwaffe daawadeega sharafta leh qof milkiina hadduu ka tirsan yahay oo xoogaa daweyna ma aragta cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiya kaaga ma sheekeynaya sheekadaas way dheer tahay laakiin ka wareyso Luftwaffe wuxuuna soo celiyay qorinta ciidanka 20 sano wixii ka sareeyay inay qasab ku tahay militariga xataa ilmihii yaraa wuxuu ku qasbay inay bartaan nolosha militariga wuxuu sameeyay organization la dhaho Hitler's Youth ay ka qayb galayaan ilmaha 14 sano jiray iyo wixii ka sii weyn si ay u bartaan nolosha militariga dabiici ahaan waxa soo dhan hadii la sameeyo militariga waa badanaya daawadeega sharafta leh 1937 militariga Jarmalka wuxuu gaaray 5 milyan
ما دور سنة جودي هذا ها دور سنة كلي هذا أنت أسكي يا بنت ميدان عروسنا يقرب كنت مليون وأنت ديارك هذا شقيني سي ديار وحاءها أون هيجن أها سداد مليون أكلا هتلر وإنكارك وجود عاد أنت وسعتها أنت وسعتها كل شوني ذي أسكو قبي هتلر كرة وقدمت وحب بلارينو الله في هذا مرك غرقت سو الله في هذا ما أردت سو الله في يوناي كل شوني ذا كيني سو حاس داود وسكو كل شوناي أنكوري تعرف ذي شرف طله قلناك السياسة در مهما هو حجر تأيدت كلنا استعمالان ما ماذا سنوا ما ما سوماليا أو ما ماذا سأيت هاي نيمان أرسن أورك هو يديشو كجرا هتلر نفرصة دا صحوه هلا كون سجال بقول صدني اللحدي فرانسيسكا وحودها هشيس نبضت أربعة إن الله قالوا روشكا هتلر وسوب هذا وحودها هاي ناين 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 هشيس كاس روشكا لقى لي سيد وحيد جميني سه هشيس كله وأنا كنويل ولا ده هو هشيس كله كارنو ده وذيك شرفت لهشيس كاس وحالا ده يكون سجال بقول باتني شنتي وهشيس كاس وياي إن أصحت جدوب كده عن جرمالكا يا بلجيم يا فرانسيسكا فرانسيسكا جرمال أو دار روش كم حاكة قال ماشي أنا قالوا أوه روش روش كم حاكة قال ما جعل ما قص بينا هتلر هو كتوه جينا كالي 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 جعل روش هتلر بليز فور مي فور مي فور مي بليز كالي جعل ما قصبنا ما قصبنا حجمي حجمي ودي ودي ما جعل أدونك وحنا عبيا روش يهود هتلر أمر دقدق وبحي إني ميليتري وكوسفتان ميلر ده the Ryan Land أو حدود فرانسيسكا يجرملك وقال مياش عيدا كيسكوه في رد داس وحيد هن معارضة كنا هاي معقول معها بكاس إنه ميليتري ماشى صفته وحيكوك خعينا يسا فرانسيسكا ميليتري إننا أود داس ولي مجارن دبوه بنتي أولي وضنا إن فرانسيسكا كهر تجنو هتلر ولي مجارن حاجة إزدجي لكن هتلر وهتلر حدود ده الأدو هلا هلا صفته ماشى أنا ده هاي هلا صفته وو ديكتاتور واكل الجيتاليه هذا الكيس اصعد حدود ديال نين دغ ما راهش كاين دهه غاغاب كيا وحي انسان ما حد ما عرفتين دا دير كينان انا هين كفتن سو دوين ينا غرياشان كخخرن هاي واكو وررن ايينكا غاغاب كينا ماركا ميل دير واخ اوغ باهتين ايينكا سو دجينو ما هي ما حكلو نغا عرفتين بس دا ود اني ما وينو اندها كديدويا بس بليز هتلر وحو اركي دق دقاق دبلوماسيهات ما عرفتي وانا لا سكنين دقاق ميليتيريهات وحي ادغمتا ضعيفنمو فرانسيس كان دق دقاق ميليتيريهات دهده ان اي حتى جواب سو بخين كيرين سببته اوغ هوريس اي تاهي مرابان دغال كلا اني غلان سيده دغالكا ادونكي كوادو كلا walowada yaaban yah wana lowada daalan yah nolol maalmeedka kaliya yaa noowada ay ka taagan tahay please dagaal no sababta labaadna ay tahay hitler iyo boqorka ingiriiska calaaqad fiican ka dhaxayso boqorka ingiriiska xogaa wuxuu la jiray jarmalka wuxuu dareemay xogaa ma aragtay heshiiskii versay in la dulmay xogaa xaqoodi waa la dhacay saas in la dhaqanno ma aheyn xogaa waa xumeen wuxuu xaqiijiyay hitler in uu shacabka ingiriiska uu nareen dagaal kale inuu galo oo waliba sababta ay tahay ma aragtay wax basiida sida dib u hubeyn militaryad ma aragtay oo magaalo xun oo iska naga daniyo no dagaal dagaal no no nigta march 7-deeda oo waliba maalin sabti ay tahay hitler amar degdeg u bixiyay ayora ايه operation kala bilab hal bilab operation winter exercise dibu hubenta ryan land wuxuu doortay maalin sabti ah laana dawladaha dhan maalmaha sabtida fasaxa la wadiya sheegi comment ça va cop de café croissant waxaas waaye ma aha waqtigi dagaalka waa waqtigi raaxada akhbaarta inay soo gaarto jabhada fransiiska way soo daahaysaa laana waa weekend markay soo gaarto in ay igan is diyaariyaan oo haddana ay is soo hubeyaan oo haddana is soo dhisan ayadana waqtiga ay qaadanaysaa laana fasaxa lagu jira waa la wada jiifa waa fasax waa maalin fasax u fiirso markasta dagaalada badankood waxay bilowdaan maalmaha fasax plaanka laga yaaba inuu yahay xoogaa wax iska doqon doqone laakiin saasay u dhacday fransiiska ingiriiskana wax dhaqdhaqaaq ma isa sameeynin suu saadaaliya gaabka dadkeena ma nasiya wakasa waxa ya rab dagaal kale inuu galo oo intaas oo san hadana soconaayo oo hadana exhausting ah qof rabta male kalsoonidiisa hadana kor ay u sii kacday dadka gaagaaban inta ay ku xun yihiin waa intaas markay kalsoonidooda kor ay u kacdo ma aragtay waxay u maleeyeen dadka dhan inay ka dheer yihiin santan aan ku fiirinayo ma aragtay waxay u egtahay in wax yar iga dheer tahay laakiin waa maya meelahan ay maraysa meelahan ama meelahan samraysa kalsoonidiisa kor markay u kacdana wuxuu iska dhaadhacsiyay inuu hadana mar kale sameyn karo laakiin this time ma aragtay xuduudeena meel ka sii baxsan daawadaha oo dheerasha ugu fogaadaan oo kale ma aragtay wax yar sii fogaaniina marka waa yah wax yar 1923 buugiisii uu qoray oo la dhaho kifaaxayga ama afkooda Mein Kampf One Blood Demands One Reich Austria must return to the motherland Hitler wuxuu arkay inay tahay lagama maarmaan inta Jarmal oo ku nool Yurub oo dhan inay isku biiraan ay hal xukun hoos imaadaan Jarmal inta ugu badan intee ku nool yihiin Austria oo Hitler ku dhashay oo yaraantiisii ku soo koray taladayaab waxay ahayd Austrianka badankooda ayagaaba raali waxay ka ahaayeen inay ku biiraan Jarmalka oo ay sameeyeen xataa movement la dhaho German Anschluss dadkii sharafta leh tijaabadii ugu horeysay waxay ahayd 1934 wuxuu ahaa afgambi waxaana sameeyay xisbiga Naziga oo ku nool Austria tijaabadii way ku qasaareen laakiin
meeshaas waxaa ku geeriyooday boqorkii Austria. Taasna ay saameyn ku yeelatay Austria inay ku biiraan Jarmalka. Laakiin Hitler waa Hitler. Go'aankiisana uu ahaa dhaqaaqa militariyeed oo ugu horreeya aan sameyneyno oo ka baxsan xuduuddeenna wuxuu aadayaa Austria. Waana ku qasbayna inay nagu soo biiraan. Marka suusaas u sameeyay waxay ahayd inuu hubiyo dowladahan Austria xuduudda la wada wadaaga ma aragtay in aysan dhaqdhaqaaq ama ka hortag aysan sameynin. Waqtigaasna waxaa jirtay fashama wafankuula war talyaani saa una caadi ogeyn. Wallaahi billaah. Waqtigaasna waxaa jira talyaaniga oo xukumaya ninkan la dhahay Mussolini. Waxaa la harsan la'anahay oo la hooyan la'anahay qurunkoodii noogaga tageen. War talyaani, talyaani adduunka ayaga ugu xun. Uf! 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 Raallihow, maahayn ma aragtay dareemahayga inay soo hor istaagaan anigo adiga ka hortaagan. Marka raallihow xoogaa maaragta waa ciishoodii raallihow. Mussolini asagana wuxuu ahaa diktaator kale. Asaga iyo Hitler nacaybka shiyuuciyiinta way ka sinnaayeen. Laakiin Mussolini wuu ka soo horjeeday dhaqanka uu Hitler ula dhaqmay Yuhuudda. Wuxuu dhahayay may may Hitlerow saas may waa laga fiican yahay. Aniga adiga diktaator waa isla nahay laakiin Yuhuudda ha ku adkaynayn suxuna ula dhaqmowsa. Laakiin shiyuuciyiinta waa kugu raacsanaa boqolkiiba boqol. Laakiin Yuhuudda qallaydaniya. Markuu dhinta xaakimkii Austria, Mussolini wuxuu dhahay Hitler is the guilty man and a dangerous fool. Labadoodana waa diktaator. Waatan la leeyabanya talyaanigan inuu isbadbedel badan yahay haddeer taana ku tusinaya daawada ay la soco. Mussolini hadalladaas uu Hitler iyo waxaas iyo uu ka sheegay waxay bilaabeen inay isbadbedelaan 1935. Waa markay talyaaniga weerareen Ethiopia. Talyaaniga markaas waxay u baahnaayeen xulafo. Gabadhiisa ninkii qabay iyo wasiirka arrimaha dibadda uu wuxuu u soo diray Berlin. Hitler noo soo qanciya saa xulafo u noqono. Mussolini hadalkaa sheegaysay adeegsi ninkan waa xun yahay waa saas maxaa isbedelay. Way dhacday way heshiiyeen heshiis sir ahna way saxeexdeen. Uu heshiiskaasi yahay talyaaniga inuu raalli ka yahay Jarmalka inay weeraraan Austria. Laakiin halka shardi ku jira waxaa waaya Jarmalka in aysan usoo gudbin talyaaniga. Austria saaratid yaa laakiin annaga ma aragto xuduuddeenna meeshaas nooga eko waxa noo soo gudbin. 1937-na heshiiskaasi wuu sii weynaaday wuuna sii weynaaday. Hitler wuxuu ka ballan qaaday Mussolini inuu garab istaagay uuna u fasaxay waxa uu jecel yahay inuu sameeyaba ma aragtay. Badda dhexe iyo soonahaasi wixii kasii dambeeya ma aragtay. Waxaa aragtay qasanaa ku garab taagay. Hitlerow, Yurub oo dhan ma aragtay adaa iskale waxaa qasiisid qas. Maadaama aada talyaaniga aada soo weerareynin, Yurub oo dhan waxaa qasiisid qas adaa iskale. Laba diktaatoranaha iskaashita ma kuftay you got me, I got you. Daawadeega sharafta leh Austria saasa suuqa lagu geeyo lagu gaday. Hadda waxaa rabnaa xujo ama cudurdaar aan ku qancin karno golaha caalamiga ah oo aan ku weerarno Austria. Bas 1938 Hitler wuxuu marti qaaday xaakimka Austria wuxuuna ku marti qaaday Berlin. Handadaad nooc ugu dambeeyana waa la maqashiyey. Hadduusa sameynin sida uu Hitler rabo in waddanka xoog looga qabsanaayo. Adiga hadal khasaaradiisa afgembigii koowaad oo lagu khasaaray 1934. Dadkii la qabtay waqtigaas xitaa waa la soo daayay. Waxaana lagu dhawaaqay jaangooynta lacagta. Daawadeega sharafta leh taas waxaa kasii xumeed. Xaakimka Austria waxaa lagu qasbay wasiirada Naziyiin inuu dowladda ka shaqeeyo. Masiibadii ugu weynaydna waxay ahayd markay ka dhigeen wasiirka arrimaha gudaha nin la dhaho Sees Inquart. Daawadeega sharafta la imagine wasiirka arrimaha gudaha dowladdaada qof kale uu ka amar qaataa. Dhaqaalihii iyo wixii dhan markay isku biireen rabshad iyo banaanbaxyo iyo waxay ka dhaceen Austria waxaana abaabuliyay dad Naziyiin ah. Wasiirka arrimaha gudaha Hitler wuxuu ku codsaday inuu soo galo. Hitler oo soo orod waddankii fowda ka socoto marka amniga iyo inaan noo sugtidaa rabnaa ay soo galo. Xujadii loo baahnaa saasaa lagu helay. Hitler wuxuu dhahay waa igu ogtaa ka saxa. Sabtidii wiigaas Hitler amar uu bixiyay in la weeraro Austria. Subxaanallah waa wiiki. Golaha caalamigana waa la wada jiijiifa waa fasax. Austria sabtiyaa la soo weeraray. Axadda militarigooda waa isdhiibay. Weerarkii Jarmal ka hortag adag xataa ma la kulmin. Magaaladaha qaarkood xataa waxaa la qabsaday iyadoona dhibic dhiiga la daadin. Daawadeega sharafta leh si loo hubiyo sharcinimada duulaanka waxaa la sameeyey afta dadweyn. Meeshii waxaa ka dhacday wax la dhaho surprise mother isku xishood inaa baasha istaqaanid waa qalad. Qof weyn baa tahay inaa baasha dhamaystirtid maahayn. No, daawada isku dhiish aniga ma dhihin. Waxaa dhahay surprise mother adaa dhamaystirtay. It is not, I'm sorry, aniga qaladkaas miskeli waa adiga. Aftadaas ee ahayd Jarmalow ma ogoshiin inay Austria nagu soo biiraan. Ii Austriana ee ahayd Austriyow ma ogoshiin inaad Jarmalka ku biirtiin. Surpriseka ugu weynaa waxay ahayd aftadii kasoo baxday Austria waxay ka badneed aftadii kasoo baxday Jarmalka. Tii Austria waxay ahayd 99.7. Tii Jarmalkana waxay ahayd 99.1. Taasna waxay caddaynaysaa duulaanka muxuu la kulmi waayey ka hortag. Waaba dadku qanacsan wayba rabaanba. Hitler yaa celinayay ahay awal uu asagoo gaabnaa ma aragtay ay kalsoonidiisa kor usii kacdaan kuweri. Sas babab aanu noqday Jarmalkina si fiican ay u sii jeclaaday. Ow Jarmalkana ku sii faraxsanaayeen dhulkan cusub oo ku soo biiray iyo dadkan cusub oo ka soo qayb galay. Farxad macmacaanka adduunka. Macmacaanka shumiska ma aha, yaa kan macmacaanka adduunka waay. Waa u dhacday ninkan. Tijaabadan waa u boga wallahi aan marka la sameyn haye intay aadnaa markaan. Okay nakeen meel kale aadayna haddana. Experimentkan waa u boga marka inta u socdaa marba meel u socdaa. YouTuber ma tahay, geeddi sahan ma tahay, intay u socotaa, intay u socotaa. Haye bal markaan intay rabta inay aadi. Aniga hadda waxaa rabaa inaan aado Czechoslovakia. Meesha labaad ee Jarmalku ku badan yihiin ayagoo millions ahna ay ku nool yihiin intee waaye
تشيكوسلوفاكيا هتلر وحوب الله بإنه ده أنا كرالي كمية هي حالك ولا لهن جرمل يكسو جنيهين أو كنا الماشي أنا كرالي كمنهن نوع حقوق بني آدم وهتلر يا حقوق بني آدم ودودة وريا إلهي قن دول ميجا يا حقوق درد يكون لهن ولا لهن أو قربة الجوكتو أنا كنا مقرطه تاسنا رالي كمنه ولا جديد يسوى فهم زاني ما فهم إن أنا كده بتجي هذا وصور رادي وصو أقري كدي بسوي فهم إن أمارك تي قشكة هاي لكن أذيك سيدي سوكر كلوا جابن تي لأن ماله أنا إيه مريسات دسمة وفهم يسوى حلو كوضو وذيك أنا وريرشان تيمبر بسيمبر كيس هل بود شكله أني اللي هل بود بود هاي أذيك أنا حل بود بود هتلر يا تشارلي تشابلن يا نابليون بونابارت يا أذيك ولا جديد يسوى هذا الكماش أوضو فهم سنته حيونا بالله إنه وحده ده for the first time بابليك او عدا او عد حالك ولا لهن او قربته جوق هديس وحبي اسك بدلين رالي هذا انا كمشي اسوا قبسنينا وويررينا رالي هذا مشي اسنا والله رسيدنتين لاند حقوق بني ادمي وريد لاين وخط غدودن انا لسو قد بكين ادونكي حوغا استريس كي اكو سو بلا ماي ويل اس في فيري وحال الانيه ونين كان سو وحوضا وريا اله يقانو حد لو سو تو دما دغالك ادونكي كواد ما هو وريا وريا ورهد تدكو حيسكو ديوين إني مارك تنو غشوضا اسكو وطان نين كان نوحو دويا تيد هديس السحنين أنا قد دقال لسمينا أباتيني ساقالكي سبتمبر كون ساقال بقو صدن إيسي ديدي موسوليني وحو دهي أنيقا وحان نقونا يا the peacemaking guy أساق إي هتلر إي وزيرك إنجريسك إي وزيرك فرانسيسك أفرطو أضافر ليستي يولد إي ربان إني كوض هدلان وحاوة تشيكوسلوفاكيا قف كترسن دولتنا لمسو مرتقاده دولتنا اقوان لغا قارايا او مسؤول دولتنا اسكسوعدان او سميشي جوهن هتلر بوسكي سو استاكسنا انا كدقال مربنو ضد وحارنا هاي نبض الجعل لكن كرامدا ينا هدي سو قارتو اي حقوق دو والالهينا جرمال كها او قربادة جوكتو رالي هذا انا كواد دقال تمينا وزيرك انجريسك تشامبرلين ايكي فرانسيسكا دالادير وحي دهين أنا نيكا وحود البناية وأجي تانية وهداسي وفي رصيد من الطلبات كيس وواحد إسك معقول مركو حورة بعاصين وعليس كيس إن إسك دي جن حورة لباتون وهاي عصير البناية تقال كلك ما بحكر لني واسفان تشيكوسلوفاكيا أيضا مركي أوقات إن أسوق لجي أو هري لجا جذي روكي وحيد يبتبوق الآن يدقال الآن شاسنا هتلر وحيو كن نقض هلكنن أو يرب هو أذك كن سقال بقصود إن سيدي دي جورنال كتايمز أو كل دواقي هتلر إنه يهي شخصية سنتك رأيي جيسي سياسي ذي سي وحيو كسعد سي ما ملياش يرب لابد ولا ذود الدولار إنتو كقاضي او قبصدي اسقونا اذاع ديق دادن مامولياش يربن ايرالي كيهين ستيب كاسنا وحو اها ستيب كي اوغو هري او ودن كو دم او كو قبصد او ما هين ميا ميشن يريست كلي او ماينورتي جيرمال كي يكونو ليهين بس راوده مايا 999 افريتو منكي مارش كون سغال بقو صدن اي سغالكي وحا لا وع مدحوينه تشيكوسلوفاكيا ايميل هاتشا وحا لا دهي صاحب كا متقانا حاكم كي اوستري جيتكو او سومري اديغنا سومر كال اي مو صوصو تدكي كاهر يجيدك اي مرين اذيق انا مريسا اما انا وراغدان سحيح ذي دو اسليبتين اما مقال مضح ذا ذا وحاو الدرايا اللفت فافا تي اذيق اكو فضو مركا اسفرسامي اذي هو اميل هاتشا طبان ساعة وحو صحيحة انو اسليبي لابي طبان ساعة وصبحني مانا ملتريق الجرمل وحي جوغان تشيكوسلوفاكيا بالكورن جرمل جرمل انت اسكدي بمجرى وضن اي ماينورتي جرمل يكونوا ليهين انا كاهين بولن بولن جرمل كليا نكو منولو باجيتك اعرفتد انا مرتد هاد اعرفتد انا دولان كو قادد روشكا اما سيلو يقاني مركز The Soviet Union داو ذيقي شرفت الله تشيكوسلوفاكيا ايو اي اوستري ايو وحي اهايين فاكي هيسي معمعان ايو بوسكيتي ايو سقار حيالة بسيطة هايين هتلر وو اوغا بولن ان ايس اهين واح بسيطة there will be blood سينا وو اكتهي فرانسيسكي انجريسكا دقالي سو قادة هايين طبعا فرانسيسكا دي سو ويرران جرمل وحيكو قادة نيسا سدح اسبوع سدح داس اسبوع سو ويرر هايين انيقا بولن وابكو عشي يبا كدب فرانسيسكا وحاكو قصبا انا وضا صحيحا نهيشيس نبضي انجريسكا كوهر اساقنا ساو مالينا يوحو سو مرا يجيدك فرانسيسكا لكن انجريسكا حوغا واسكفو جيه سو لباتوينكا كدعا يمارت داد كان فملكا سنترال يوروب يمارت وحبي يجي مقدين انيقا عارون I don't care. That's how that in English UK jo. I don't care. You wanna talk? Are you mad? Talk your way out of my face. Please. Just. Waqtiga aad iyo aad u muhiim u aha. Poland waa ina saddex way ku boobsiina. Operation kana magaciis Operation White. Operation kan ama plan kan waa sida ugu dhaqsiyaha badan ma aragta waa ina ku guuleysana. Oo plan kaasna bedelay iska hor imaadka military-eed forever. Meshii hanjirta in la iska hor imaado la saxaxabadeeyo. Oo gudud inta la qoqoto oo la galo oo maanta dhan la saxaxabadeeyay sida dagaalka adduunka koowaad saa ku sheegay. Trench warfare. Mabda'an ama plan kan wuxuu cusbaa waxa la dhahaa Lightning War ama Blitzkrieg. Waxaa soo dejiyay sargaal la dhahaa Heinz Guderian ay ku xirantahay xawaaraha ama speedka. dal iyo xogaga hal meel inta sirtid aad taagreenaysa dawadeey sharafta leh halka dhibaato waxay ahayd inuu hitler hubiyo in ay ruushka u soo heelinaynin poland sababtoo ah ruushka haday difaacaan poland duulanka waqti dheer u qaadanaya taasna dhiirigelinay waxay u noqon
ضمانيسا فرنسيسكي انجليزكي اني دغان لو سو قادان هشيسكي نبدا ارمننا ان صحيحنا ما ارغت اسكغ خيرنا ما ارغت الا امورهنا كدمهيسنا ما ارغت حوغا صورتغل من نقنيسا مركز راسنا مخي نو سوودينيسا ديباتدي كوواد او مركه هورن قبسد دغالكي ادونكي كوواد انا كان تاس مربنو هتلر و هو وزيركي سا ارمها ديبات دولدو يواكين فون ريدنتروب يواكيمو روش كان نوغا سو قاد هشيس نبدين و بخي و هو تغي وزيركي روشكا اسغنا مركز اها فياتشيسلاف مولوتوف تا وديغي شرفت لوين دعد 24 اغسطس كون سغال بقصود ني سيديدي مولوتوف هشيس نبديدو صحيحي او مده 10 سنه اه قرال سير احنا و رعسنا او دحاي اني و خاربا ان قبسد بولن حسو غلين اديغا ميشا سيسكي لو اني dhanka kale waxa ku ogolahay inay qabsatid Latvia, Lithuania iyo Estonia. Stalin iyo Hitler pizza ma lacunoya pizza ama kama kala qabsinuna ma taawade marka hadda irtaan Hitler wuxuu raadinayaa couscous oo ku yarar Poland cudurdaar aad raba cudurdaarkina waxa keenay Reinhard Heydrich September koodeeda lix saac oo habeenim ciidamada ka tirsan military ga la dhaho SS oo hoos imaada Hitler wuxuu u galiyay dhar military oo caadi ah iyo dhar siyaasiyiin oo xirnaa intuu soo wado wuxuu u galiyay dharka military ga Poland wuxuuna ku qasbay inay attack gareeyaan checkpoint ee leeyeen military ga Germanka waa waray waan habadeeno yen mujahideen anaku waxba ma sameeynin Allah yaa wadaagi sharafta lamaanta adiga mid Polandaysa iyo mid German aduu ku soo hor istaago ma kala saari kartid waa sidoo kale aad yihiin ma la kala saari karo wala lix saac oo habeenim sheekada meesha si ku duudubmata military ga Poland na soo weerar aadayntina waatan maalintii ku xigtay Hitler wuxuu imaaday baarlamaanka asagoo xanaaqsan oo meel la sara aan lahayn ficilkan lagu sameeyay u dhahay waa qaldan yahay waana ka soo horjeedna man yeelin duulana wuxuu ku qaaday Poland laba bari kadibna Faransiiska iyo Ingiriiska Jarmalka ay dagaal ku qaadeen taa wadaaga sharafta la dagaalkii labaad ee adduunka saas uu ku bilowday Jarmal hal bil gudaheeda Poland dhulkii la gashay صدح ويغان اللي قرب لكن هل بلانو قادت او هل بقدرنا قدر ودخني جرمالك يروشك باي كل قبسدين جرمالك وحو قبسد ان عقلبيتك روشك وحو قبسد ان عبريقه وحو دهي ميشان ماينورتي روشها كنول اني واي ايدا وحيد عذر داركود دن وحا واي ماينورتي اي ربان ادون كدن اني كوكلا قديان حاكم جرمال اهنا وا لويال او لدو هانس فرانك ودنك وحا سوغل حرم كترسن ميليتريغا وانا حرمته او ادق او لدو اس اس او حرمتاس ددك كترسن ماركي لا دورناي وحا لو دورتا هل هل دبغل حوغ لا ايغو لو سمي هلك قفين امر كا قاتان اين داعد او يهين وحا واي هتلر امركو ديبو وي فولينايا ميليتريغاس ماركي سوغلن قف كاست او غوريغا تليفون او يالا وا لخري علومادي اي سياسيينتي اي غنصدياشي ايغا دن وا لخري دور بقولو كنا dilin ay kamid tahay dad rayid ah in la toogto oo waliba lagu tooganay meel public ah ay Hitler kalsoonidiisa samada tagtay waa uu isku bogey hadda waxa rabna sida ugu dhaqsiyaha badan Faransiiska iyo Ingiriiska inaan meel iska saarno ilaa lama aamini karo wax kasta dhici kara ilaana kadibna aku focus kareen hadafkeena weyn Ruushka taawday sharafta leh Hitler laba xajadood uu ifki adduunka u nacbana yahuudda iyo shiiciyinta labadoodana intay joogan Ruushka the Soviet Union soo balankaas ugu guuleysto una hadafkiisa u gaaro bal arag wuxuu sameeyay bishii April wuxuu qabsaday Denmark iyo Norway bishii May shaqada culayskeeda waxay ahayd Faransiiska ayadana waa laga soo dhamaaday waa la soo qabsaday wadada uu ku socdayna wuxuu arkay Netherlands iyo Luxembourg iyo Belgium ayagana waxa la dhahay kaalay ahay asaa lagu qabsaday taa wadaaga sharafta leh waxa sameeynaa waa Jarmalki oo dagaalkii adduunka koowaad yaabnaa waxaan noo dhiman hadda irtaan Ingiriiska maadaama aan Faransiiska qabsanay Ingiriiska heshiis nabadeed uu raadinayaa marka waa arkayna soo wax u rabo taasna waxay ahayd qaladkii ugu horeeyay oo Hitler ku dhaco qof muhiim ah oo ilaa inuu xisaabsado ninkaasna uu ahaa Winston Churchill wuxuu u jeeday Hitler in laga badiyo ma aha hal kale ama si kale lagu qaban karo ma jirto military-ga Jarmalka oo Yurub ugu adka oo markaas la dhihi karay xataa in uu yahay military-ga adduunka ugu adag oo waxa soo wadama qabsada oo dadko dhan ay ka cabsanaayaan Winston Churchill nabad Harvard be ka tahay Harvard be ka tahay waayo go'aan kasta oo Jarmalka la gaaro aan ahayn dagaalka Hitler la ku faa'iido qabo Jarmalka la ku faa'iido qabo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa Jarmalka istaajinaa dhowr jeer isku dayay Hitler inuu la hadlo Winston Churchill hal diblomaasiyad inay isla helaan Winston Churchill markuu dhowr jeer diiday adkaysigeeda yeelay waayay hadii Soomaa adkaysigeeda yeelay Hitler amar wuxuu siiyay ciidamada cirka Ingiriiska hal la weeraro ayaga iyo ciidamada cirka gabi goodba dhulka hal la galo wuu ku khasaaray because military-ga cirka Ingiriiska looma gali karo waa military aad iyo aad u adag balanka lu hadana la soo degay maadaama cirki suurta gali waayay hoos ka gelinaa dhulka waa soconayna waa gelinaa operation kaas magaciisana uu ahaa sea line unfortunately way suurta gali wayse sababtoo ah qalab ku filan iyo dooman ku filan suu waxa soo military u wado oo ingiriiska u geeyo ma hayo ciidamada badda ingiriiska markaas waxay kamid ahaayeen ciidamada adduunka ugu adag ay dowladdaas waqtiyada kamid ah saddex meelood meel inta adduunka ku nool dhan ay gumaysatay afrika hadhihin asia hadhihin latin america hadhihin meel kasta hitler markaas wuxuu bilaabay inuu ku fikro fikrad oo istaraatiiji ah oo na saameyn weyn ku lahayd
isbeddelka dagaalka ingiriiska soomaa iska ilo haye bal siyaarta ina samaysh ruushka ruushka ah horta soo weerareena dhagahan ka soo babineena kadib ingiriiska ayaga soo tuugsanaya ayaga soo gurguurinaya ee ruushka geeyo ruushka ruushka oo dheer akaan dhagalo Spain away Spain illahi hadda Spain kama maqlin Spain away adiga sharafta la wad ku maadsan tahay su'aashaas inkastoo ama aragta xoga ka xanaaqay laakiin waa iska qaadanayna ma fi mushkila markaas waxa jiray dagaal oo sokay ah marka waa ku maadsan tahay waxa ka qaadanaya hadda say ku yara ana saataay kugu jecelay ilaahay qad ana ilaahay u haray iska daba ilaahay sabar badan isi sheekadu ugu socoto ugu kala goys maanta dhanaana hadla wax yar nasaxta miidaysid koobsha soo qaada taa weeyii sharafta la waa ka xumahay ilaa iyo haddartan sheekh maana soo gadanin marka caanaha badsanaya maadaama ma aragtay qurbaha akligay joogo waxa way waa ina caanaha badsada hadii si loo fiiriyana wallahi ma qaba wax isbedelay hadda caanaha badsada yadaana badsadin laakiin wadan ay sahooyada ku joogin waxa way waa ina hadis koronata kanu is koronata Hitler inuu ruushka dagaal ku qaado militarygiisa hoggaamiyeyaal badan oo ka tirsan way ka soo horjeedeen fikraddaas. Waxayna u arkeen fikraddaas inay tahay boqolkiiba boqol qalad. Heshiis nabadeed la saxiixay ilaa iyo muddo 10 sano gaaraysa. Intee u socotaa? Ayadoo se ay wajirin boqof aqli leh oo ruushka weeraray. Hubaal waa Ingiriiska ka fudaa horta Ingiriiska ka soo dhamaano kadib aan ruushka u imaano. Maxaa way waxa lagu kalifay in aan laba jabhad isku furano? An maba ahaba inaan ruushka la dagaalno heshiis aan kula jirnaaba. Intee noo wada? Hitler way uga dhigtay. Kaalay, kaalay ii diida, kaalay. Mawla taga oo qaliye wa waray Hitler oo dhaha idiida kale Hitler amru baxshay sida ugu dhaqsiyaha badan in la bilaabo isdiyaarinta weerarka Ruushka laankaas magaciisana uu ahaa Operation Barbarossa Operation kaas lagu magacdaray nin Jarmal ah oo qarnigii 12aad Jarmalka xogaa dhul iyo xiyaadaas ka qabsaday oo la dhaho Frederick Barbarossa waa sheekada dheer adii uu haddana kan ayaga iska ka jecel marka si wadan ana caabeen oo dheera ka soo maqlay yahay dhin macluumaad ka soo wadaa ka akhrisaa daawadeega sharafta laga yaabo in ay iga kici karto inay si xikirtida la raba waas qabsan karnaa aniga daawadeega sharafta aniga halka shay aniga adiga isku jecelnaa maxaa waay waas qaban karnaa haday dhahdo dheer waa qaldanta saasas yeelin indhiga ku siinayo waas ku dhamaatay hadaa ku dhaho saasas yeelin ruushka weerarin waxa wayna halka ka qaadata adigana weelin iskaashita ma kuftu waas jecelnaa nobel prize ya gul ku dhaa ya adiga soo ma wallahi ku jecel Hitler wuu ogaa asagoo qabo jiro haddu ruushka dagaal ku qaado in uu qasaarayo qasaaradaas inay tahay wax la hubo sida tii ku dhacday Napoleon Bonaparte marka blaanka wuxuu ahaa ruushka in shan bilood ayda dhanba lagu soo gabagabeeyo May ilaa uu qaboobaha bilaabanayo October wuuna ogaa inuu badinayo ilaa ninka dhowr wadan uu qabsaday kalsoonidiisa kor ay u kacday kalsoonidiisa meel ay gaartay qalabka militariga oo barafka loogu talagalay wuxuu siiyey keliya militarigiisa shan meelood meel bas surprise-ka ugu weynaana waxay ahayd 1940-kii Mussolini wuxuu go'aan iskiisa ka soo gaaray inuu weeraro Griga war inkaarku ku dhacday intee u socotaa Mussolini sun ha ku dishay intee u socotaa January 1940-kii Ingiriiska militariga waxay u soo direen Griga si ay dagaalkooda ugu caawiyaan Hitler asagana militariga wuxuu u soo diray Talyaaniga ilaan waa diktatoriyiin waa tahay heshiis galeen Hitlerna u dhahana ku garab taaganay waxa qasaysid qas bal maxaa ku watay wuxuu ku qasbanaa inuu diro because wuxuu ka cabsanaayay Ingiriiska haday qabsato Griga hadduu tigeeskaasi ka soo weerarayaan ay taasna hadduu isku bedelaysa saddex jabhadood Ingiriisko meel ah iyo Ruushko meel ah iyo Griga Ingiriiska meeshan kalena ah Mussolini mos ku margo idam Allah Mussolini markii lagu dhahay Talyaani waa wafan kuula been u maleysa wallahi waa kasa sidaas la jigeed wax ka hadlaya ma maqleysid wuu ahaa diktator nin xun wuu ahaa taariikh iyo qash wax ka hadlaya ma arkaysid ilaan waa wax doqore haye Mussolini waa ku caawineyna waxaanu watay kind problem waa ku caawineyna haye marka Hitler military uu diray Griga si ay u caawiyaan Talyaaniga waxay ku qasbayeen inay dhexmaraan Yugoslavia oo markaas dhexdhexaadiye ahaa oo waxaan dagaal dhacaayo aan shaqo ku lahayn nasiib xumadi meeshaas ka dhacday waxay ahayd Yugoslavia inuu Afganbi ka dhaco ah Mussolini war wallahi kama gaaray Ruushka iyo Ingiriiska Afganbiga kadib dowladda cusbeed heshiiska ay kula jireen Jarmalka way uga baxeen wadaal wallahi xiraana sanayso markay heshiiska uga baxeen isla markii ayagana duulaan ku qaaday deadline aan sameysan waa ku qasbanahay Griga inaa ka gaarno iyo Ingiriiska iyo warshaqa noo taalo war Mussolini yow say uga daba tagaa Ruushka warniyo Ruushka Ruushka hadaan qofna la tashanayna Griga iska weerareysa Mussolini waxa ku dhacday military la'aan qoyiga Afrika ay danta ku qasabta haddana Hitler inuu military kala u diro si lagu caawiyo doqonka kala jira miya huwa aniga Faransiiska iyo Austria iyo Yugoslavia iyo Czechoslovakia iyo waxa soo dhana aniga soo qabsaday asagana Griga kaliya meel saari la'yahay iyo qoyiga Afrika wallahi waa cunug yar wallahi waa cunug yar military u dira markaana wuxuu raacsiyay nin la dhaho Erwin Rommel
The Desert Fox. وحاسو دن يوغوسلافيين وقبصدي ملتري يعني وحاني وكان الدردرايو هالبل وديب وداعي ورشان بلوت كليا هاي سنة انتي كلها لها جيران ساوقفة ايدي سنو حديرتان هالبل داو داي شرفت لكورن دور ميلود كلي وقبسنا او حوق دار وداعي بالكليا وضمدن انا القبسنو يا جرملكا جرملكا داو داي شرفت له جون لباتن اي لباتي وحو دياري ملتري قارا يصدح مليان اي شان بقولو كن او اسكري راشا هير كومن فيه واسوس عناية ازدياري جوزيف ستالين واسكون حشيه كذي كذي سيلا نقطي حالك انا مركز وكو ادكا وحوقة تقلوصي دور حقامي او ملتيريجي سكتر سنة لانو حوقة كورسيجا وحيركو عريريين مركا ملتيريجا روشكا حال وحوق كجير ابياد وحن هوبكا ملتيريجا روشكا وحوق اها نوع قديم هوبكا ملتيريجا جرمل كان وابا وجرمل وحي كوبت بادين رول كودو اسكوين اي ملتيريجو دو عيد عملها اسكبضن لبضع اذا ما مركا اسقالين افرت بلود وهيدلر كو حسابتين معايا ما اها سند كي كو حيقي كلالي هيسا ايس لقارين وديدلاين كنا اوي إلا إبش تبانات كليه إسكو أجن سنتك كحجة إلا إبش اللي حد عصي وده هتلر سال إسكو موجين بلايا هكو جرب استعكت موسوليني سرجال هذا أيضا كجرمل كوحي أركان إن أيتها it's a matter of time وقت اللي أنا رحجة روش كي إنجليز كأي عصو جورجورنا no problem وحاسو دم وحي إسبدلين كون سجال بقول أفرتني إلا بذي battle of Stalingrad مجال هذا لأنه Stalingrad استراتيجي وين إلا ذا واشنترالك وين أو هوب كملتيري جروش كلوجو سمي وحنا لو ما قدر جوزيف ستالين هدام مجال هذا كقبس سنو ايغا دنب مورال جب اكوريدينا موضوع عاصنا هتلر اكتيسا وحي كي اهد ا بيت بيرسونال مغالا دان علي شري و هيسا و انا قبصدار اللي هذا من وينات الدوله دن مسؤولك 10 بين تشكيليه ها سوري بنيسا دان لا لا وقعين لها دولك كل قليل لها نين وين او كولاي لي كون سغال بقول افرتن الى بدي جرملك و هو ويرري اسغو اوديس استعمالايو مغالده ستالينغراد ونا كو قساري واخ غولنا و ككيني وي ميليتري روش كانوا وحي سميان ويرر عليس وحين كو غوليستان اني قورتيان أفر بقول أو كم أو ملتيريجا عيدان كجرمالك إيه سرقال هذي ملتيريجا جرمالك مركي ألكين حالك إنو كوحو ماضي وحيس كنت ديان إنا يسمايان كبحيد حالي ديسان سايو قبحان حالك إيكو سوينيين هيدلر وود دي ذو حو دايمايا ماشي نجوغ رالي هذا It's personal ماشي نجوغ هيدلر ماهن دادك اللي ويقان ديبو قورة شذا إيو لبع لبع إيو ماشي نجوغ ماشي نجوغ walaalkay soo dhala xataa markuu ku dhaawac ma dagaalkii waxa laga codsaday dayuurad yar kaliya oo inta lagu soo qaado lagu daaweeyay kaliya jawaabtiisa waxay ahayd leo waa askari walaalihiis waxay qabaan oo la qaba askariga shaqadiisa waxa waa ama inuu guuleysto ama inuu dhinto dib u guurasho ma jirto natiijadu waxay ahayd ciidanka lixaad oo jarmalka inay dayactiraan oo dhowr kun oo qof markii laga dilay kadib ayagana is dhiibay waxaana laga xiray 900 oo askari taawadeega sharafta taasna waxay ahayd qasaaradii ugu horeysay oo Hitler qabsatay oona saameen weyn ku lahayd dagaalka qaas ahaan Japan markuu weeraray Pearl Harbor oo Mareykankan uu soo galay dagaalka aw dheere Japan waxa soo weeraray Mareykanka kaas Japan dagaal waxay ku jirtay China aw dheer way China maxaa ka galay taawada waa dagaal adoon maxaa filowsa taawadeega sharafta dagaalka ciyaalka xafadii maaha sadarreysana taawadeega sharafta intaas ma fahansin laakiin adeer tan abuub siinay isugu xir Japan dagaal waxay ku jirtay China Mareykankan wuxuu garab taagnaa China Japan heshiis wuxuu la saxeeyay Italiyaaniga iyo Jarmalka saddexdoodana waxay noqdeen wax la dhaho Axis Power Mareykanka markaas go'aan uu gaaray oolyadii uu u diray Japan inuu joojiyo Japanna markaas wuxuu weeraray ciidamada badda oo Mareykanka sanadkaas wuxuu ahaa sanad muhiim ah oo wax kasta isku bedelayaan dagaalka Mareykanka inuu dagaalka soo galo saameen weyn ay ku lahayd waxayna saacadda xulufada inay ku guuleystaan badweynta Pacific iyo waqooyiga Afrika taawadeega sharafta taasna waxay ahayd the beginning of the end kadib xulufadii isbahaysata waxay tagen talyaaniga si oo musuliini xukunka looga casilo asagoo boqorka uu raali ka yahay Victor Emmanuel kadibna shiiciyiinta musuliini intay dilin ee luuha ka xirxireen ay laalaadiyeen talyaanigina saasu dagaalkii uga baxay Hitler wuxuu qasaaray halkii qof oo garab taagnaa isla waqtigaasna ay jabhada badan ay ku furmeen natiijadii dagaalkii meeshii u socotay way isbedeshay inta kadib gaarnaana ma saxi karno laba sano gudahood 1943 iyo 1944 Hitler wuu sii daciifayay heer ilaa xataa dawlado oo dhexdhexaadiye aha ama dawlado asaga la jir xataa intay asaga suuqi geeyeen ay gadeen ay asaga dagaal ku soo qaadeen tusaale ahaan Romania iyo Bulgaria oo garab istaagtay Hitler markuu la dagaaltamay Greek Yugoslavia waxay ku dhawaaqday inay dagaal ku qaaday ciidankana xaalkiisa waa xun yahay 1944 Juun 6deedii xulufadii waxay soo istaageen xeeb la dhaho Normandy si ay u badbaadiyaan Faransiiska isla waqtigaasna ciidanka Ruushka dhololkii laga qabsaday intuu soo cishtay uu wuxuu u soo guurguuranayaa Berlin hoggaamiyeyaal ka tirsan militariga Jarmalka ah waxay isku dayeen inay Hitler qanciyaan si uu isku dhiibo si Jarmalku u badbaadiyo Berlin iyo magaaladeena qalaas isdiib asaga dhanba xaalad diid ma ahu galay wuxuuna aaminsanaa dagaalka inuu wali wax ka bedeli karo sababta weyn ay tahay dadkan aabba haysta oo daciifinta ee sida Mussolini aanay garab istaagi karin halkii uu Hitler galay ee militariga meesha uu ku sugnaa hoggaamiyeyaasha militariga danta waxay ku kaliftay inay isku dayaan Hitler inay uga taqallusaan sida ugu dhaqsiyaha badan sida u badbaadiyaan Jarmalka
iyo inta ka hartay inta u dhaxeysa September 1943 ilaa iyo February 1944 afar jeer la isku dayay in la dilo afar jeerna uu ka badbaaday lix bilood gudaheeda bas tii ugu qatarsaneed waxay ahayd markuu Klaus von meeting uu la lahaa Hitler iyo uu bam ku soo tuuray uu bam ku wada qarxay laakiin Hitler waxba ma gaarin uu ka badbaaday oo taas xataa laga sameeyay filin waxa matalay Tom Cruise filinka la dhaho Valkyrie waxaa qaban qaabiyay sirkaal badan ay ka mid yihiin sirkaal oo Hitler aad iyo aad ugu dhawaa waxaa ka mid ahaa Erwin Rommel dabcan markuu ka badbaaday intii waxaas ka dambeysay oo dhan uu uga taqalusay taasna waxay ku riday kalsooni darro kalsooni darradii ku dhacday dadkii u dhawaa xataa oo fiicnaa uu aamini waayay January 1945 Hitler wuxuu ku dhuntay dhulka hoostiisa si uu uga badbaado duulaanka xulafadiina Berlin ay soo dhex galeen waxaa la joogtay xirtiisa iyo saaxiibtiisa Eva Braun uu guursaday maalmihiisii ugu dambeeyay April 1945 is the last chapter of the story Adolf Hitler iyo saaxiibtiisa Eva Braun way isdileen waxay cuneen kiniini ah sunta arsenic kadibna bastooladu madaxa iska saaray kadibna wuu isdilay qof dilaysa ma la Hitler aana ahayn Hitler xoogaa khilaaf yaraa jiro suu ku dhintay laakiin see ognahay laaya hadeertan storigiina soo gaaray inuu yahay saas riyada Hitler meeshaasay ku dhammaatay wayna ku guulaysan waayeen inay naaziyiinta adduunka xukumaan Jarmalkana waa la kala qaybsaday oo waxay u kala baxday laba qayb qaybna waxaa qaadatay Ruushka qaybna waxaa qaadatay xulufadii daawadeega sharafta leh nimaan arsan uurka hooyadiisu ku jira Maraykankana waa tuu ka arsaday Japan uu laba bam oo nukliyeer uu ku riday Hiroshima iyo Nagasaki dagaalka adduunka labaad waa dhacdadii ugu muhiimsanayd qarnigii labaatanaad waxyaalo badan iyo dhacdooyin badanna maana ka hadlin si aan u dhowrno waqtiga video laakiin daawadeega sharafta leh meeshaan waxaa ka helnay daruusyo badan tan ugu horeysa ay tahay hadalkaana waa sheega dagaalka adduunka koowaad markaa ka hadlay hadday kuu kala kacdaa diktaator noqotid uu buubji been kuu sheegay ha isku weeraranin Ruushka darsiga labaadna uu yahay weliga weliga Mussolini oo kala saaxiib ha ka dhiganin daawadeega sharafta leh fiidiyoogan fiidiyoogiisa kale qeyr badan oo ku rajaynayaa waxaana ku leeyahay doqoni kuma salanto hadday ku salantana kuma soo martido laakiin hadday dhacdo ee ku soo martido kuguma daahdo asalaamu calaykum waraxmatullah taawadeega sharafta la saa dareemo hadalka ugu dambeeya kuguma socdo Mussolini saaxiib ka dhigan inaa garow istaagin waa haddaa rabtid inaa heer gaartid aa Ruushka qabsatid Ruushkana qababaha isku weerarin asalaamu